halkani waa tuulada ilinta bari ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo baray dadkii ay abaartii dhawaan ka dhacday gobolada Soomaaliland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa, ay xoolihii iyo hantidii ay dadkaasi lahaayeen ay abaartii dhawaan ka dhacday dalku ay saameysay, oo xoolahoogii ka madheen oo halkaasi soo degay markii ay xoolihii iyo duuyadii ay haysteenba ay ka dhammaadeen. Dadka tuulada ilinta bari ku soo barakacay ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xisbiga xaakimka kulmiye ee uu haatan ka sharaxay yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dadkaasi sheegeen inay taageero u hayaan xisbiga xaakimka kulmiye, waxaana ka codsadeen inuu gurmad degdeg ah la soo gaadho xisbiga kulmiye. Iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale haweenku ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa in loo gurmadaabay u baahayn waa dadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo dadkii uu sheegay ee 18-kii May beesha caalamka iyo bulshada inteeda kaleba uu ugu diray baaqa dheer uu yidhi ha la caawiyo. Waa dadka loogu talagalay lacagta la yidhaah soo kabashada abaaraha loogu magacdaray. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo gurmado, in wax loo qabto. Marka hore ee horraameed waxay u baahan yihiin in waxay cunaan iyo waxay huwadaan. Marka labaad waxay u baahan yihiin biyahan ay ku dul socdaan in loo dilaaciyo oo riig loogu dilaaciyo si ay u helaan biyo ku filan oo cabaan oo ku noolaan karaan. Talabaad waxay u baahan yihiin in loo sameeyo cusbitaal, meel ay ka qaataan dawooyin fiican oo tayo sare leh. Degurba degdeg ah inay dowladda Soomaaliland ay u keento qolada abaaraha loo xilsaaray ee loo ururiyay xoolaha in dadka abaaruhu ku dhaceen ay ugu gurmadaan oo gaarsiiyaan kuwaasaanu uga fadhinaa inay dadka la soo xooleeyaan. Ibtaa dhacday idaacaduhu baanu ka maqalaa. Adduun baa la ururiyaa, xoolaa meel lagu guraa, xoolaa meel yaalla. Waxaa weli cid noo timi oo halkaa wax warbixin naga siisay ma hayno, qolada maanta noo timi mooyaan. Waxaanu leenahay Soomaaliland dalka meel walba way gurbataa, laakiin guriga waqooyi ka soo hooseeya Hargeysa cidii hoos uma cigto. Annaguna dee xoolo dhaqataanu hado mehale looma tagno. Waxa weeye wax waliba mas-uul bay leeyihiin. Degmada aad baan uga xunahay, waayo gurmad nama siiso. Maantana waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh dadka in hoos soo amabaxay ee bayaxowga u soo baxay in hoos loo eego. Qayb waxay Soomaaliland la lahaayeen waa sugaynaa uun. Guriga waqooyi ee waddadaa dheer martay ilaa halkay baddeeda ka gasho. Inta kaleba baahiyaa waa la geeyaa ilaa caddaanu kala soconaa. Reer miyaana oo adhigaygan raacda, ururada ma tago, raggu isugu yimaada. Waxaan leeyahay kama xumin intaa wax la geynayeyba. Qaranka Soomaaliland, xukuumadda alla ha daayo, ha raajiyo. Waxaanu ka duwanaynaa wixii aan qorsho u lahayn, intaaba waa sugaynay. Waxaa jira haddii la odhayo dadaan markii horeba aan wax badan balahay intina ay de ka raacday. Inta waxaan filayaa adduunyada dee isku dhamma lama helo, Ilaahay baan hala baryaa. Intaa oo aqala iyo intaa oo haddee la odhayo dumara baahi ayuunbaa soo saartoy ilinta bari keentay. Aanu leenahay waxaan u baahanahay biyo, waxaan u baahanahay dhakhtar, waxaan u baahanahay kabid. Abaaraha nagu dhacayeen cidina soo eegin. Dowladeeda gacanteedana waanu sugaynay, waanu idiin mahadnaqayna. Sidaa ay sheegeen ugu horreeyba inamadii noo shaqayn lahaa markay xoolihii ka baxeen, waa kuwaa geeska ku dhaqaaqa, waa naga garbaduubna u hayna. Dee in shaqo naloo siiyo oo maanta hoos naloo dayo oo nala eego, waanu u baahanno baahida. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin u hadlay ururka Baahikaab, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: dadka halkan fadhiya waa dadkii u codeynaya xusbiga talada dalka ayaa xusbi xaakimka kulmiye. Waa dad u taagan oo diyaar u ah inay Muuse Biixi u codeeyaan. Soomaaha soo Muuse uma codeynaysaan? Marka waxaa la doonayaa sida ay diyaarka u yihiin in wax loola soo gaaro, sida ay dadkaasi diyaarka ugu yihiin dhowrka kuna cod ilaa xeeb in wax loola soo gaaro ayaa la doonayaa.
انت واحد نور عدد كان واحد هاي الله يقان تد كان تد ولي باهضي معها تد تي في صورت هاي معها تد عدو حقوق باهضي معها وتد إلى هي حلو ذاك وكل صونا لكن واحد سامي دي تد يبقى سامسي أو كصور عضي ما أنت واحد نور حنا واحد ليان حكومة شرفت له واحد كو أصلنا أو قريب ذاك هي أحمد محمد محمود سيرانيو إياكو هيجين كيسة لما واحد كو أصلنا سيد خسائن لولا سوق عرض تد كا نظيف تا أولي ما أنت كو أرباهي حس بقى بركة يسن ترى ده تلك هيا ما ترى أو مشور حاوي هاي مسبيح عبدي وحنا كو أصلنا ده كل واحد كيسي واحد كيو عدين يبقى بقول كيف بقول واحد أذن واحد أذن يميت كتران سو كل مية مودة تيدين وحنا لنا هاي جودة ومية ده كاجا سو كان هريات يا كو إيجين راشلات يا كو إيجين حمسة شام حسين أوه أوه ستار تي في هرجيسا.